kulan u dhexeeyey mas-uuliyiin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul-insaanka dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo waxgarad ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya. Waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa garab istaag u muujiyay haweenka Soomaaliyeed. Laakiin shaqooyinka hadda waxa wado soddonkan sano oo waddanka burburka oo ka jira waa gabdho. Waxaan leenahay xuquuqdoodu waa waajibaad saaran ragga. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Sacdiyo Maxamed Nuur, xildhibaanad Faadumo Faarax iyo Farxiyo Maxamuud ayaa iyaguna kulankii ka hadlay. Baahida badan ama danaha badan ee aan gabar ahaan ama haween ahaan aan ka leenahay iyo wixii hiil ahoo idinka rabno kulley Hirshabeelle ka muuqataa odayaasha dhaqanka adeeg gabdhaha u hiiliyeen haddii kale haddii siyaasadda noogala hormaray soddonkii sano gabdhaha Soomaaliyeed ku mashquulsanaa reerka si ay u badbaadiyaan oo odayaalka meelaha qoyan galeen hadda waa soo jeesanay ilmaada riyaal waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii la soconaa haweenka ee federaalka waxaan idinka rabnaa waxaa waaye boqolkiiba soddonka inaad adkaysaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul-insaanka ayaa soo gabagabeeyey kulanka. Marka odayaalow maxaad ka codsanaynaa mar kastaba inaad nala garab taagnaataan hoo iyo hiil. Hoo iyo hiil maxaa waaye nacam jeebkiin wax naga sii ma ahane nacam qalinkiinna gabdhaha la garab taagnaataan. Salmaan Samow, Suldaan Silsilo, Raadiga Hay TV-ga City, magaalada Jowhar.